وصباح 4 تاريخ ضحى كوبيغانتا 3 بشا لباد فبروري سنة لبقن كوي لباتا قدو بدا ساكان دين هينكود اقوى وين وحاكم ذا وراركي اقودن بيه شركي كفر مية مقالة دروس مرهب او ديبودع او كوي ميدي كل مقار قارة او حالي تكدعي مقالة دروس مرهب عاسمة دقل مدوك حق علوس او لغي هلاي دلبي حساسي اه او كي ميد مدحويني شدني اي مدوبي او حالي تباجي فريتان كا شركي دروس مرهب اي مدحوينها سومالي او قوان لما فلانا كاقاتي شركي دروس مرهب كفر مية وحان دين سو قدبين دونا حقيهي اقودن بيه شركي دروس مرهب او دتشيق اها او مركلا باقشو او كوي ميد iy madaxweynayaasha dan iyo madobe oo markaan waqtiga ka luminaya madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wadabada kale ee saaka adrigeysan doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha ee maamulka Soomaaliland Muuse Biixi oo si adag uga hadlay dilkii loo geystay general Galaal iyo qaraaxyada ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho dhawaan iyo Taiwan oo markaas dhaqan gelinaysa heshiiskii buuq badan dhaliyay ee ay la gashay maamulka Soomaaliland qodobada si koo kale ayaad ku daawan doontaan saakay fadlan hadii aad inagu cusubtay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo galno mahadsanidiin waxaan ku bilaabayaa saakay wararkii ugu dambeeyay ee shirka dhusmareeb iyo xogo gaar ah oo laga helay furitaanka shirka dhusmareeb oo xalayta la qorsheeyay inuu furmo balse dib u dhac markaasi uu ku yimid iyo kulamo gaar gaar ah oo xalayta ka qabsomay magaaladaasi shir dhexaya madaxda dawladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo goon gooni ah ayaa waxa uu ka dhacay xalayto magaalada Dhuusamareeb iyadoo shirka uu san wali si rasmi ah u furmin kadib caqabado shirka soo wajahay qorshuhu waxa uu ahaa in shirka maanta la soo gabagabeeyo oo 3 bish ah balse shirkii ayaanba wali furmin dhammaan madaxda maamulada iyo madaxda qaranka ayaa ku sugan Dhuusamareeb waxaana ugu dambeeyay madaxweynaha Puntland oo isagu shalay galab safar dhulka ah ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shirkan ku baaqay kadib cadaadis xoogan oo beesha caalamka ku saartay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya in ay xal u helaan muranka ka taagan qabashada doorashada dalka ee sanadka 2022 maadaama la isku fahmi waayay sida doorashada markaasi loo qabanay amaba loo wadayo shirkan oo lagu waday inuu furmo xalayto ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay dalbadeen in dib loo dhigo isla marhaantaana ay sheegeen in ay daalay yihiin oo ay u baahan yihiin xoogaana siina ah maadaama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu safar dhulka ah shalayto ku gaaray magaalada Dhuusamareeb isagoo ka baqay inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo habeen hore markaasi Al-Shabaab ay madaafiic ku tuureen maanta ayaa lagu wadaa inuu shirka si rasmi u furmo hadii aysan wax kale isbedelin ama caqabado kale aysan hor imaanin oo ku hor gudbanaan doona shirkaasi dhinaca kale maamulada Puntland iyo Jubaland oo alaab iyagu looga bartay in ay markaasi cudurdaaro iyo caqabado keenaan ayaa markaan waxa ay dalab xasaasi ah u gudbiyeen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo xalaytona shirkaasi baajiyay xalayto 4 saac oo habeenimo waxaa lagu ballansanaa in shirka madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada uu ka furmo Dhuusamareeb balse arrintaasi ma dhicin kadib dalab la yaab leh oo ka yimid madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubaland dhammaan madaxda federaalka iyo inta badan kuwa dawlad goboleedyada ayaa isugu tagay madaxtooyada Galmudug si loo furo shirka balse cudurdaar ayaa waxa uu ka yimid Axmed Madobe iyo Saciidani shirka ayaana sidaas ku baaqday oo furitaankiisa ma uusan suurtagelin sida xogo gaar ah oo aan ka helnay Dhuusamareeb ay markaasi iyagu tilmaamayaan waxaana shirka markaasi diiday in la furo madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale kan Jubaland oo iyagu cudurdaar markaasi sameystay ila wareedyo lagu kala soo yahay waxa ay sheegeen in madaxweyne qorqor ay markaasi fiidkii hore ee xalayto uu isagu u tagay Axmed Madobe iyo Saciidani si furitaanka shirka ay qayb uga gal ama ay qayb uga noqdaan wuxuuna markaasi ku hormaray Axmed Madobe oo ka cagajiiday inuu aqbalo dalabka qorqor sidoo kale madaxweyne Saciidani ayaa gabi ahaanba iska diiday inuu qaabilo madaxweyne Axmed Qorqor oo loo diray wuxuuna u sheegay inuu markaasi isagu daalan yahay isla markaana uusan shirka ka qayb gali karin
labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland ayaa ka cagajiyay in la furo shirkaas iyadoo aan isfaham laga gaarin arinta matalada gobolka Banaadir iyo tan gobolka Gedo oo Axmed Madobe uu dalbanayo in degdeg markaas loo xaliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhawaan saxiixay sharci ee ka yimid baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka oo 13 kursi oo aqalka sare ah siinaya gobolka Banaadir, waxaana aad markaas loo rumaysanaa in tani ay ka soo horjeesan doonaan Saciidan iyo Axmed Madobe, waxaana muuqata in ay hadda taasi dhacday. Arrinta gobolka Banaadir ayaa khilaafka markaasi ku sii dheereyn karta doorashada dalka, waxaana sidoo kale khilaafka cirka ku sii shareeri karta arrinta gobolka Banaadir oo horey u ahayd mid ka mid ah caqabadaha hortaagan in heshiis laga gaaro doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan 2022. Marka la fiiriyo shirka markaasi la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, waxaa sida la saadaalinayo caqabad weyn markaasi ku noqon kara madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubaland oo iyagu doonaya in ay markaasi waqtiga ka lumiyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagu oo markaasi ku adkeysanaya in dalabyadooda gaarka ah loo fuliyo. Arrinta ugu weyn ayaana ah arrinta uu wato hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe ee ku saabsan in markaasi gobolka Gedo laga saaro ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasi ku sugan. Arrintaasi oo markaasi aan macquul ahayn, isla markaana aan marnaba laga sugeynin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalabkaasi u fuliyo, balse lama oga sida Axmed Madobe iyo markaasi madaxweyne Farmaajo ay isugu fahmi karaan shirkan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee wadatashiga ah xal rasmi ahna looga gaarayo doorashada, maadaama horey ay u diideen shirarkii arrimaha doorashooyinka heshiiska looga gaaray. Inkastoo arrinta gobolka Banaad arrinta gobolka Gedo markaasi la sheegay in si hoose loo xalin doono, balse weli wax heshiis lagama gaarin. Marka waa suurtagal in mar kale haddii la heshiiyo haddana uu khilaafka meeshiisa kasoo ifbaxo. Haddii hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe aan isagu markaasi laga qancinin arrinta gobolka Gedo, islamarkaana wax uu ku qanco aan loo sheegin, waa hagaag. Waxyaabaha kusoo korra shirka Dhuusamareeb isha ayaan ku hayn doonaa wararkeena dambe ayaadna ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Wararkeena kale, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxa uu markaasi ka hadlay dilkii loo geystay Allah uu naxariistay General Galaal. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dadka lagu laynayo magaalada Muqdisho, isaga oo ka tacsiideeyay geerida General Galaal iyo dadkii markaasi lala dilay. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa bulshada Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo qaraabadiisa uga tacsiideeyay marxuumkii geeriyooday General Maxamed Nuur Galaal, isagoo tilmaamay jananku inuu ahaa oday Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka markaasi ugu aqoonta badan arrimaha ciidanka Soomaaliland. Madaxweynahooda waxa uu markaasi sheegay in ay wax ka qaban la'yihiin madaxda Soomaalida haddii ay ku fikiraan in Soomaaliland masiirkeeda ay u madax bannaan tahay. Ugu dambeyntiina, Taiwan iyo Soomaaliland ayaa bilaabay hirgelinta qaybo ka mid ah heshiiskii iskaashiga horey ay markaasi u saxiixdeen labadaasi gobol, kaasi oo qayb ka ah barnaamijyada horumarineed isla markaana ku qotoma kor u qaadidda soo saarka beeraha Soomaaliland. Wasaaradda Beeraha Soomaaliland iyo madax ka tirsan safaaradda Taiwan ayaa waxa ay kulamo markaasi wada jira ku qabteen magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasi doonaya in ay ka dhabeeyaan xiriirkii ay horey u sameysteen. Horey arrintan waxaa uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale waxaa arrintan ka hor yimid dowladda Shiinaha, waxayna markaasi sheegtay in Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna arrintaasi si aada uga hortimid, waxa ayna markaasi ugu baaqday Taiwan inay ilaaliso madax bannaanida guud ahaan Soomaaliya, balse Taiwan iyo markaasi Soomaaliland ayaan iyagu warkaasi dheg jal qusiinin, waxayna markaasi ku doodayaan in arrintaas ay tahay arrin iyagu madax bannaan, isla markaana ay doonayaan
إن أي هولو هذا سيوتان. جودهان وركي أو ساكت كلاس عطين قناة كان يوتيوب كحول شذا وركا صاحب هذا إنه جعلنا هيو إنتاس أيه كل يهين. وحا إنك حسوسنا داوديال إن قناة كحول شذا وركا وسيدا وقوم معقول سن إسلام رهان تانا وقول أقصيها بدن وإذن كوسو تبين دونو شركة كفر مية مجلة دروس مرابع عاصمة دجال مدوك إنه حوجها يقول بس دكتور وربي حنا دجاركا أن كهلا شركة أس أنا هل كان إذن كوسو بتبين دونا هدي الله وود له ورحلك هذا إذن كنا وحنا لسه عطينا إن أنا تسيأد ولا سه عطان كان الك أو أتكهل دون تان حوجها وقول دم بيع شركة دروس مرابع وما ده حد الدولة دفتر هالك إياه معمول جبل جديد أي مركز كوسو جيه يعني وركي ساكي أنت سيون كوسو كوبيا نبتقل يساحب يعني.